xildhibaanadii xasan axmed oo ka tirsan xildhibaanada golaha guurta ee Soomaaliland oo maanta qayb ka mid ah warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu shaki ka muujiyay wareegta uu soo saaray wasiirka wasaaradda macdanta Soomaaliland taas oo lagu sheegay in leedka qoraxda laga dhaliyo ee loo yaqaan solarka ee dalka Imaaraadku ugu deeqay magaalada Berbera ay 3 bilood ee u horeeyay dadweynaha reer Berbera bixin doonaan lacag qadarkeeda lagu qiyaasay 0.3 oo xildhibaanku sheegay in halkaasi uu shaki weyn ku jiro sidoo kale xildhibaanka ayaa wasiirka ugu baaqay in uu dadweynaha reer Berbera u cadeeyo heshiiska ay wada galeen wasaaradda macdanta iyo sidoo kale shirkadda gaarka loo leeyahay ee leedka u shida magaalada Berbera xildhibaanadii Xasan Axmed ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in dadweynaha reer Berbera ee ku nool cimilada aadka u kulul ay mar walba xukuumadda iyo madaxweynaha Soomaaliland ka rajaynayaan inay u sameeyaan leed ay ku noolaadaan solarka dowlad baa ku deeqday waxaana loogu deeqay jamhuuriyadda Soomaaliland waxaana gaar ahaan loogu deeqay gobolka saaxil oo mashaariicda gobolka saaxil ka socda inuu ka mid ahaado maalin dhaweyto waa tii la furay anigu waxaan moodayay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Bihi Cabdi inuu kala qaaday tamarta iyo maxaa ku dhahdaa iyo macdanta labadaa inuu kala qaaday oo tamarta Soomaaliland ugu magacaabay guddi gaar ah ayaan anigu u haystay dee inaan khaldan ahayna muuji laakiin sidaas ayaan u haystay maadaama ay sidaa tahay horta solarka dee waxaa loogu deeqay degmada Berbera si ay uga caawiso danyarta leydhka ku qaaligaroobay ee leydhka si ay uga baahi baxaan maalintaa dhaweyto waxa la yidhi waxaa lagu wareejinayaa shirkadda leydhka Berbera siisa shirkadda leydhka Berbera siisa ha laguba wareejiyo miyaanay ahayn inay dowladdu waxaan imika anigu isweydiinayaa marka hore bal horta dowladda iyo shirkaddu waxay ku heshiiyeen ilaa imika lama hayo dowladdu dadkan shicibka iyada ka wakiila madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland nin looga baqayo dadkiisa baahidiisa ma aha marka hore mudane madaxweyne wasiirka macdanta iyo tamarta waraaq buu soo saaray oo uu leeyahay leydhkii waxaa laga dhigayaa 3 bilood 0.3 ma garanayo 3 bilood waxay yihiin maxuu uga jeedaa 3 bilood 3 bilood baa intaa laga dhigayaa kabacdina ama uu ka badanayaa ama uu ka yaraanayaa weydii saas uu jeedaadii mala saas uu jeedaa ama kaba soo gudubtaasoo ama dadku halkaaba lagu hayo ha ilaawaan wixii bilaashka loo siiyey ha ilaawaan baan anigu arkaa inay tahay marka waxaan u soo jeedin lahaa mudane madaxweyne soo jeeda baa tahay sidaan anigu qabo oo dadkiisa wixii dhiban arka anigu malihi maxaa shirkadda loogu wareejiyey leedhka solar systemka waxaa la isweydiinayaa oo dadku isweydiinayaa oo lala yaaban yahay maxay ku heshiiyeen dowladda iyo shirkadda leedhka siisa Berbera maxay horta ku heshiiyeen shirkadda leedhka Berbera siisa dowladda ka mas-uul ah waayo da shicibka dowladdu waa ka mas-uul solar systemka halkan yaalana dowladda ka mas-uula waayo dowa tii xukumeysay waxaa imika ilaa imika aan la garanahayn deeqda loogu deeqay Berbera systemka loo wadayo ama systemka ay u shaqeynayso ilaa hadda lama garanayo wuxuu ku soo qoro kale wasiirku 8 saacadood baa solarku baxayaayo mishiin naafto lagu shubay ayaa ku shaqeynaya waxana waa wixii leedh ka dhalinayay solar systemku marka hore wuxuu leeyahay marka hore qoladii keentay waxaanay soo raacin baytarigii baytari u gaaray buu leeyahay oo loogu talagalay inuu habeenkii macaabaxo
marka een hadii machine light ama machine uu ku shaqeynayo oo naafta lagu shubayo maxa qoladii hore la isaga deyn waay ee naafta uu ku shaqeynayo baalkan waxaan leeyahay maxay dawladda ay ku heshiyeen warshada leerku taas waa qodob saad wasiirka maaliyadu maalintii uu qudbadeenay wuxuu yiri ee baalkan lagu wareejinay shirkada ama deelo ay lama wareejinayna marka hawsheeda lagu jiray xariga laga jiray saad wuxuu yiri waxaanu rajaynaynaa inaa ka dhigi doonta 0.1 berbera leerkeeda aan mudane madaxweyne waxa loo baahan yahay waxaan dadkana dhibayn shirkadana dhibayn inay dawladdu de ku gargarayso shirkada oo aan wasiirku iska qorqoran waxa la garanayn oo cidii aad u magacowday aanay ogeyn cidii aad u magacowday ee tamarta aad u magacowday oo aanay ogeyn oo isagu kaliyii ku saxeexan yahay markii horeba isaga de een ila runta wanaagsani markii horeba isaga shaki baa naga hayay waxba la isu qarin maayo markii horeba shaki baa naga hayayoo waa nin deed leerka ku soo dhex jiray wasiirku marka de waxaanu u baahanahay waxba dadka looma dado lama yiraahdo een wuxuu yiri saddex bilood ba ayaa 0.3 lagu shaqeynaya ma haboona maadaama dawladdii tahay wasiir waxa lagaaga baahanyahay waa cad inaad shirkada kula shuraakowdo oo wax muhiimale looma baahna dadkan dan yarta ah ee berbere bilaaleerka ee kaleemadka kulul joogay kulaylka ilaahay uu og yahay inta boqolkiiba 70% ay leerka shitaan ama boqolkiiba 60% ay leerka shitaan boqolkiina 40% ay bilaaleer yihiin taa in loo daneeyo loo baahay tanyarta berberi madaxweynaheeda daacad bay ugu kalsoon tahay waxaanay u baahantahay leer jaban runta wanaagsan maadaama waxa soo mashaariic ka socdaan berbera leerka waxay u baahantahay in 0.2 looga dhigo ama 0.1 sideed saacadood bay baxaysaa oo ay solarka ku baxaysaa marka waxaan u baahanahay in dadkaasi dayrta loo noqo ayaan u baahanahay oo leer jaban ay helaan dawladdu iyada ka mas'uula wadanka iyada ciday doonto wax ku wareejin karta ciday doontana wax ka qaadi karta danta guud dalayr kuna danta guud buu ka mid yahay marka waxaan soo jeedin lahaa horta aanu aragno saddex bilood ma baahnin aad wasiir noo sheegto saddex bilood inaad noo sheegto tiraa saddex bilood ba uu sidaa ahaanayaa deeqda loogu deeqay berbera dee waxaad shirkadda bareefadkaad ku wareejisay kula heshiisay ee dadku kula arkaan cid kulama aragtee